ururka hidaha iyo dhaqanka ee habara gobolka Togdheer qaybtiisa fanka iyo wacyigelinta ee Weerasan waxay ku soo bandhigi doonaan sanad guurada 25-aad ee xuska 18-ka May. Barnaamijku raali gelin doona isla markaasina kula raaxaysan doonto munaasabadda xuska 18-ka May. Ka rogo haddana saar. sidnaha ku hadalkuna daldaraan dhagahaagu darimin dadka iyo kula yaaqi oo maxaan dadka yeelamay cid baan ku dambaaba dadka joogay magaalka iska daada yartii oo raggii doorka ahaa iyo dumarkii qof ma jooga oo duqaydii baa ka hadaaftay oo waa dabaaldegii may badocdaada yar fiiri waxa boodh lagu duugay naya soomaaliland socota ayee wallaahi gayaa adagare hooy daadooy wallaahi gayaa walaal madax weyne daacadayo wallaahi gayaa adagare hooy daadooy wallaahi gayaa aan ku soo dhaweeyey qaybta dhinaca heesaha oo idiin soo diyaariyeen oo idinku soo bandhigi doonaan heeso cusub fanaaniinta kooxda Weerasan. waxaan ka maqnay qaybta geerarada oo ay ku soo bandhigi doonaan fanaaniinta munaasabadda 18-ka May oo ah maalin ku suntan quluubta shacabiga Soomaaliland. Waxay durbaanka horta toosaaka maxaa dhacay? Dibka wariyaale. Hooyo garashalaawo waxay wadaan guu iyo dayr hadba guluf cilaadeed libti gacan ku soo dhigay. Guushii xornimadii booyaha ka joogsade sanad guuradeenna galbishkii masxaradda dalku wada gariira. Wariyaaleen waxaan maqli jiray xil miskiin la gartay oo niyo waxaad dumarku garteen miyaan garan waayay? Dagare hooy daadooy wallaahi gayaa waran sida dawladda Yurub wallaahi gayaa dagare hooy. Sidoo kale waxaa meeshaan ka maqnayn qaybta majaajilada iyo qosolka ay ku jili doonaan jilayaasha kooxda haddaba ha moogaanin kooxda habara iyo bandhig faneedka 18-ka May oo ay ku soo bandhigi doonaan wadaro la yaab leh. Thank you.